halkan in ugu bilaabo doonta munaasabad aan ugu dabaaldegayno caawa oo ay soo qabqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska guushii laga soo hooyay dacwadii aan dib ugu helnay murankii la geliyay baddeena waxaana xafladda taageero buuxda lagu garab istaagayaa laguna muujinayaa doorkii uu ku lahaa doorkii ugu muhiimsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka jaaliyadda Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa arintaas caawa halkan u joogta waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen xafladan aan ku taageerayno geesigii ama halyeygii buddhigaha difaaca badda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore dalka xafladan waxaa soo qaban qaabiyay dad aad u fara badan oo aan magacyadooda xusi karin in yaraan ka xusi doonaa inta kalena waa ku cadfan yihiin raalli ha ahaadaan insha allahu tacaala xafladda waxaa soo qaban qaabiyay jaaliyadda UK mataqaanaa jaaliyad Soomaaliyeed UK guud ahaan gaar ahaan waxaa soo qaban qaabiyay magacyada haddaan xuso mudane Axmed Cumar Digir qoor gacal suuley seefey sheekh nuur kulli ciyaalka la yiraahdo ama kooxda saaxib ilcar oo dhan waa uga mahad celinayaa dadaalkooda waxaa kaloo soo qaban qaabiyay oo quruxdan meesha dhigay gabdhaha reer Streatham oo ugu horeeyso Maryan Xuseen Shabaab Naciima Cali Qandi iyo Fawziyo Aasho Macalin Cumar Buraanburto yaa u taqaaniin Jamaalo Saciido kulli gabdhaha oo dhan aanoon kala reebin waa u mahad celinayaa dadaalka hawsha badan ee galeen gabar magaceeda aan aqoonna jirto gaabta ugu soo horeysay Naciima Idris gabadha ugu soo horeysa waa gabdhaha ganacsatada waaweyn xaafadda ayagana sidoo kale taa uga mahad celinayaa Xaawi Cismaan Qaalib Maxamuud Sheekh waa dadka aan ku xisaabtana waaye hawsha waxaa aad noola qabtay bilaaw ilaa dhammaad mar walbana aanan ka maarmin inaan sheegana ku farxayaan laga xanaaqin waxaan waqaanaa boqoradda gabdhaha Soomaaliyeed Zamzam Cali gabar aan daalin waaye run ahaantii habeen iyo maalin u taagan qadiyad walba iyo jaaliyad waxaan u qabanayno dhan waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham oo hoggaaminayo Cumar Barre iyo Qasaaye aad u mahadsan yihiin xaafaddan markaa imaanayay ilaa iyo maanta aan joogo madaal aan dhicin oo jaaliyad u shaqeeya jiro Cabdirasaaq Cabdullaahi Axmed qoyska gaagaala ku magacdheer aad u mahadsan yahay inta kaleeto oo kasoo qayb gashay waxay ku cadfan yihiin inta aan sheegay aad u mahadsan tihiin waxaan ka tagay malaha inaan wax ka tagana kuma tala gelin marka quruxdaas haddii la iskaalmeysto quruxdaas aad dhacayso inaan iskaalmeysano oo isgargaarnaa raamar walba aad u mahadsan tihiin waxaan u mahad celinayaa odayaasha qaaliga ku ah oo miida UK ama London ah oo halkan mataqaanaa yimid Cabdiraxmaan Macalin Cali Salaad Cabdiraxmaan Goole Xasan Cilmi Gaashi Adeer Xasi iyo Gaashaande Macalin Diyoole Ciiso Cibaar ganacsadaha xaafadda gudoomiye Maxamed Ciise Jaamac Jilibey oo aad taqaanaan North London iyo London oo dhan xaflad kasta u taagan yaa ma taqaanaa kelimadiisa iyo qabanqaabadii wax oo dhan maadaama dadka magacyadooduna aqoonin South-ka aan ugu hormaray laakiin asaga gudoomiye noo ahaa guddigana qabanqaabada kulligood Allah mahad u sugnaatay Ilaahaygii meeshaan ugu makaniyay ee farxaddan caaweyn isku nimaano noo suntay ayaa mahad dhammaantay u sugnaatay bacda Allah gogoshaan caawa noo taal ee aan baryahan oo dhan u dabaaldegaynay gudo iyo dibad iyo banaanba waxay tahay taariikhdii Soomaaliyeed sumaddii Soomaaliyeed astaanteedii oo nala ku qabsaday oo nala ku raaracay oo darafka nala ku haystay haddana rag u kacay oo Ilaahay u aqbalay raggii u kacay inay ka dhiidhiyaan
إني دونان إني صو دعيان بدوينتي هندية بدي صوماليات يعني أورنجرني صدح كون صدح بقول صدني صدح كيلومتر بداس نوع عاسة يعني تاريخ ذاك سوق هذاني يعني سوم سوم ديدو هيد أنا عرور تايدا يعرورتي نبغو شاكين شرني أنا الكوسو شاكين شري أيا هو حاسكو داي إنا درفا غوستان إنا قيب سادان ومد أن وحبنا لابن ونقسي ليدت وحا غوشان عاوي شالية دا صوماليا دا يوكي إي هل كان فريد هرق يدو مركا كوبان أي كو قد بينا إسا وضاقي بودريغا هواها أرين كاسان كورك سوشر حي إيه بدينا لكو هايستي سودعين تيدا وموضان إكس برسدنت حسن شيخ محمود رضي الله عنه سيدا سيلاك ولا لها والا سنتا أما والا سراعيا هبالك لأهدك أهلوك لأود بنادي وحان سيدا سيلاك عاوي عن حسيا أفرتي شيخ إنا الشيخ ان شكور شريف ايو شرمارك وعبد الشير شرمارك افرتاس ولال ايو دولته هدا سوتو انتبا وا كو مهدسن يهن سيده ودالين هدا ان اوسو لابته غنديغا وركاي و خو يهي حسن شيخ ما تقانا ولال يهدان وديو كلي وحان فيليا ان تقانان لكن سيف عن بعاوس كوب او برانينا وانين مواطنا وانين عدالة صورة وانين كدم قضي بداس دهنيت خيرات كتشيفو ان خرق شاكتان دعوة ديدان او قد بيي الدنيا دا او كالقر قادة وحي مركز اسكو هستا هول ايوه بضو تاسانا وحي كنتي انان لبيو طبان كي اكتوبر 2021 لو قلادو codki xasan miiska saaray inuu hirgalo waxaan leenahay hambaliyo marka ugu horeeyso idin mahadcelinaya dareenkiina ayaan ka mahadcelinaya Soomaalinimada ah waxaan ka mahadcelinaya dareenkiina garab istaaga qofka waxa suuban sameeyad ku garab istaagintiin ayaan ka mahadcelinaya intaas kadib waxaan rabaa inaan idin sheego walaalayaal qadiyadan badda ah ee bariyahan dabo dhan taagneeday wax badan waa ka dhiri qadiyad masiiri ah ummada Soomaaliyeed kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socda dhalan doonaba taariikhdooda ku jirta waaye magaca Soomaali ilaalinaysa waaye maalmo dhaweeto aad iyo aad ayaan uga hadlay aadan u aaminsanahay yacni guushan weyn ee ummada u timiday ee taariikhiga ah waa ka weyntahay wax hal qof ii sheegtaan iyo koox gooniya loo sifeeyo waxaan leeyahay waa dad Soomaaliyeed dhammaanteed soo yatay intii kasoo shaqaysay istawaal kala duwan iyo doorar kala duwan kasoo qaadatayna waa ku mahadsan yihiin sidaan horeyba anigu u ballan qaaday afar sano ka hor qadiyadaas badda haddii aan madaxweyne ahayna waan u taagnaa haddii aan madaxweyne ahayn inaan u taagnaanayaan ballan qaaday waana u taagnaa afartii sano ee lasoo dhaafay haddana weli sideediyo dhulkii iyo xuduuddii waa noo xukumay laakiin wax badan oo hadda shaqo badan ah oo hadda bilow ah oo awal aan mushkiladii awal jirtay waa kasoo gudubnay lama yaqaano qadka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee badda ah meesha uu marayo ayaa awal doodu ka taagneed hadda waa laga yimiday marka waxay taagantaa qadkaas meesha uu maraya ayaa masaalix badan oo labada dal ka dhexaysa ay ku duugan tahay oo ay ku dhex jirtaa diblomaasiyad adag fogaan arag masaalixda ummadda ku dhiirasho in lagu dhiirado ilaalinteeda ah wax badan ayaa marka hadda haddana soo wajahaya gudaha ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan intii hoggaanka ay u doortaan
ama maanta ama beriyaha kusii dambeeyey sanadaha soo socda waa arin hadda koorna aan dadka ku baraarujiy haddana aan ku baraarujinayo hoggaankaasi aad iyo aad ayuu muhiim u yahay inkasta oo qadyadan badda dadka soomaaliyeed ay aad iyo aad meel kastoo ay joogaan ugu mintideen u ilaashadeen u taagnaayeen haddana hoggaanku wuxuu wakiil ka yahay dadka isaga ayaa go-aanada gaaro isaga ayaa dokumentiyaasha wax lagu helayo ama wax lagu waayaya isagaa saxiixa isagaa go-aan ka gaaro siyaasaadka waxyaabaha ku saabsan marka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay maanta soomaaliya iyo kenya xuduudda dhulka ah waa la yaqiinay haddii aan raalli lagu wada ahayn xataa waa la yaqiinay haddana maanta midda badda eehdaa la aqoonsaday waa la yaqaan inkastoo laga yaaba meelo qaarkood inaan raalli looga ahayn walaalayaal intaas intaan kasoo gudbo waxaan rabaa dadka soomaaliyeed intiina weliba yurub joogta ee wax akhrisa ee adduunyada casriga ah ku nool ee degan bal taariikhdeenna dib u eega mar walba waxyaabaha dhibaatadu ay naga soo gaarayso waxay ahayd dagaalada militariga ciidamada alleystirada waa ku guulaysanaa diblomaasiyadda siyaasadda caalamka sida loola hadlo siduu u shaqeeyana mar walba waana looga guulaystaa waxaan rabnaa haddaan taariikhdeennii dib u eegno bedin blan wixii la dhihi jiray oo waddanka ingiriisku hadda aad joogtaan ra-iisul wasaaro wasiirkooda arrimaha dibadda beri uu keeno shanta soomaaliyeed ayaa midaynayna ahayd soomaalida way diiday qaar ka mid ah ayagoo ka cararaya wixii rodisia ka dhacay wixii south africa ka dhacay oo kale inay ka dhacaan laakiin waxay mudnayd maalintaas in riski la qaato xataa halgan dambaha loo galo sidii loo xoray lahaa shanta soomaaliyeed oo midaysan laakiin waan diiday labaan helnay shantii saddexna waa naga maqnaatay ilaa maantana waa naga maqnantahay dadaalkii laga galay nft taariikhdeeda haddaad dib u xasuusataan dhulaa naloo ogolaaday saddex gobol inuu ahaan u malaynay ama hubo qaantay halkaa ku ekaada soomaaliyay halidinku dhexdhexaadiya hoos diblomaasiyad ahaana loo yir waan diiday nft oo dhan waan weynay dagaalkii seven jigjigaya agaarkeed bukaan marayna dagaalka halkaa ku joojiya halidin dhexdhexaadiyo heshiis kale xuduud cusub ayaa la jeexaya waan diiday boqol kilomitra noo dhimanaan dhahnay galbeedka soomaaliya dhan waa weynay dhulkii soomaali galbeed la dhihi jiray waan weynay marka markasta eber iyo boqolkiiba boqol waxbaa u dhexeeyo dhulka hadda doodii aan geysanay warqadii aan maxkamadda dacwada geenay maabubkii aan geysanay boqolkiiba boqol maynaan helin laakiin haddii beriga aan waayi lahayn ama sida kale loo xukumi lahay soomaaliya boqolkiiba labaatan heshay boqolkiiba sideetanna xagga ay heshay la dhihi lahaa xataa meelo kale kasoo qabana maanaan qabi lahayn marka waan guuraysanay boqolkiiba wixii aan rabna maanaan helin laakiin inta badneedaan helnay marka waxaan u arkaa taas inay guul tahay dad soomaaliyeed oo komanti badan meelaha uga hadlayaan arkaa maanaan guuraysan ma yeelin jaj cabdiqawi muxuu ahaay mawaaqifkiisi aad iyo aad mawaaqif sax u ah mawaaqif maxaan ku iraahdaa qof integrity iyo shakhsiyad leh oo qaatay ahayday laakiin sharcigii maxkamaddii iyo nidaamkii ay ku salaysnayd wixii jiri jiray wax ka duwan oo cusubaa la keeno oo dacwadiisu ay ahayd dhinacaas 100% sax ku yahay waana ku raacsanaa laakiin maslaxadda soomaaliya ee maxkamaddu go-aamisay maanta waa meeshaas aniga aad iyo aadaan u qabaa kamana gaban kamana gabanayo maanta waxaa naloo xukumaan qaadanaynaa waxaa ka dambeeyo ee soo socda dadku waxay u maleeyaan inay dhammaatay ma dhammaan qadyadan weli dood iyo dacwi u baahan tahay mowqifka ofishalka ee dowladda kenya waa la arkay masalkeena murqaheena diblomaasiyadda intay la egyihiin waa garanaynaa caqli badanaa u baahannahay laakiin idinka waxaan idinkula talinayaa idinku dhiirigelinaya idinkana codsanaya meeshiina inaad taagnaataan baddaa soomaaliya iskale lagama gorgortami karo lagama hadli karo masaalixdeennana annagaa iskale waxa ku dhex jira aydana sideed inaan mowqifkeena u cadyaal rabaa waxna waa maslaxado bilaabanaya oo dhammaanaya
waxna waa dhul annaga sidaaynama mowqifkoona wuxuu ahay hal mitir oo dhulka soomaaliya iyo biyaha soomaaliya ka mid a inaan laga tanasulin welina waa ku taagannaa waana qabnaa waxa ka soo hado waa ka nugusheed garaynana waana ka hadlaynaa madaxda ha la ilaaliyo dhulka indhaha lagu hayo masaalixda qaranka ee waaweyn ee aan la iloobi kara saaha loo eego yaan isha laga qaadin intiina degan ee dunida degan jooga weliba fursadda iyo maxaa ku raadaay kashaashimada u haya in ay eegaan oo aanay ka tanasulin masaalixda ummadda iyo aan marna laga tanasulin sidaaha loo eego arrimaha kale ee short iska gaagaaban ee masaalix ama dhaqaale ama economy ama maxaa ku yihahday waxyaaba yaryar ku salaysana waa laga negosheed garayn karaa waana laga heshiin karaa laakiin xuduudaha lagama negosheed garay lagama heshiin kuwii maqanna in lasoo dhiciyo ayaa lagu dhiiradaa oo loo istaaga mar kale waa idiin mahad celinayaa guul iyo khayraan idiin rajaynayaa waa ku xumaa shilka maalindhowa dhacay oo lagu dilay ninkii maxaa ku yihahay xildhibaanka ahaa aniga mar walba dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa kula dardaarmaa idinkuna waa idin kula dardaarmayaa dalkaas aad joogtaan xeerarkiisa iyo nidaamkiisa iyo qawaaniintiisa ilaaliya sidaas ayaad sharaf iyo karaamo ku yeelanaysaa wiilmaheenna aan aad iyo aad uga taxadirno shilalka noocaan oo kale ah waxbay noo dhimaana aana ka fikirno waalidkii iyo walaalihii iyo saaxiibadii ka naxay ee soomaaliyeed ayaan aniguna la mid ahay wiilkaasi waalid anigu aadanahay waa ka xumahay ficilkaasi ficil saxa ma ahayn ficil soomaalinimada wax ku tara ma ahayn marka muxuu ahaay intii haddana laga taxadiri kara ha laga taxadiro war ilmaha meelaha lagu ogaado ilmaha lagu dadaalo jaaliyadnimada iyo isku dhegaraanta iyo isku dhowaantuna waxa ilmaha ay ku badbaadayaan ay ka mid tahay dhaqanka suuban diinta saxa ah in ilmaha lagu waaniyo lagu toosiyo lagu ilaamiyo aaday muhiim u tahay aad iyo aad ayaa u maadsantihiin guul iyo khayraan idiin rajaynaa waa idiin mahad celinaa boqolkiiba boqol garab istaagiinna dhiirigelintiinna maxaa ku yihahday u taagnaantiinna maslaxadda caamka iyo qofku maslaxadda u taagin garab istaaga iyo dhiiranaanta inaad garab istaagtaan aad ku dhiirateen waa idinkaga mahad celinaa aad iyo aad si khaas ah inta aniga siyaasadeydii aragtiyooyinkayga ila qabto waa mahadsan yihiin intayga aragtidoodna waa mahadsan yihiin waa idin salaamaa boqolkiiba boqol wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ay ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu mahadsan yahay khudbadiisii dhinacyada badan taabanaysay waan rajaynayaa dadku inay qaadan doonaan talooyinka madaxweynuhu soo jeediyey maadaama xilli dambe ay ku sii siqayso birina shaqo la leeyahay meelo badanna laga yimid dadka aan halkan uga yeeri doono waxaan ka codsanaynaa inay warka noo soo gaagaabiyaan sida ugu macquulsan ama ugu suuragalsan haddana waxaan u yeerayaa Zamzam Cali oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankan kuwooda ugu firfircoon isla markaana sidoo kale ka mid ahayd qabaqaabiyaasha xafladan quruxda badan leh Zamzam soo dhow maasha allah asalaamu calaykum dhammaan waa idin salaamay mudanay mar weyin in sida quruxda badan leh caad aada ugu soo qayb gasheen taageerada helista badeena aniga helista maba dhihi karo is shame to celebrate meel adiga leedahay oo haddana u celebrate garaynaysa weeba dhacda maba dhaheen waxaan rabaynaa mahad celiyo dadkii waqtiga geliyey oo u horeeyay madaxweynaheenii hore xafidullah anaga stiil waxaan dhahaynaa madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waad mahadsan tahay shukran calaa waajib kolle waxaa tahay mas-uul wadani u damqaday xaquuqdii ka maqnay dalkiisa waxaa umalaysaa maanta xoogaa inaa cabsilaa marka waxaan rabaa inaan salaamo adeeradee kulli wax badan inaan dhaha ma rabo hadalku ma waxays maayo soomaali soomaali baa leh ma ogolaanayna soomaaliya in nalagula gorgortamo dhulkeenna beec ma aha dhulkeenna marna beec ma noqdo kiisha la joogay qaldamay kan maanta joogo kan beri dambe imaan doono dhul soomaaliya taaka ka mid ah hadday carro noqoto iyo hadday noqoto badba midna beec ma galo ha idinkugu filnaato cashir wixii maanta dhacay soomaali waa mitid ma hareeno kan naga dambeeyo kan hadda dhalanayo intuu soomaali soomaali ka nool yahay ogaada waxaa xadiin waa ni lagaaga dabimaana marka taariikh xun ha ka tagine baal dahaba iyo warqad cad ka taga wabilaahi towfiiq
odayaashii xafladdan sharafta leh ee walaalkay Cumar Barre oo xubnaha jaaliyadaas u hadli doono ayaan soo dhaweynayaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود هذا هذا أمة سنتين. سيد الشرف طلع أول ما تين كل جين. أنا جانو حكيم أنا مجالك على بيمين على جراه. ووادي دكسنا ما نعبرنا جوني هذا أذاش أنا لغرو مري لكن صعد أنا جرو. ما شاء الله وح حسن الشيخ وسمي مدحبيني هرو. أما بدأ الصومالي أنا قرت كجرين وحن أجن هواي تاس حسن وحكولي رضي وحقات جو أن أدو معقولة بان كوكو في عناي أو قف قاطو قاطي وحن أمسنا كل جين وحن غاضر حيو إن اللي بانا لنا كل جين مكان تجوجنو وحن قصونا قرا مدحيني هرا هذا لو يري نيك ماشان لقدي للدرعات وحن كم إذا كومنتاش كم إذا والله يو أرماس وحاميهين كل جينا إسلالنا ولا إسبدنا دعدونا آه إن لش أجار صدق دي أرنتان إيش عدات إلا بري كمينة أهانو حنيق عصنا عيالك على ورديو عيالك رنتي وردي بدن الله الله نقضوا قريها إيرلي على الوحر وضد لا أبوه جالد أهانو وهذا نمركان ميهين وياي إنه دعاء دجال يرنو دعاء ضد بدن حنيق سنا الله سودي دونا مقالوا إنك وكو آدن جالد أهان جالد إسكو ما تحكفه إذا سنا أنت نقفوت إنه لندن دجن أما أجان دكانه كله حن كعصنا إن عيال هذا ورديان أيام حن صص عضلا ويجان صص عضو إن هذا نو ما سنتين هذا بنو قليل كرنا وما سنتين. هذا برب جام حيدر رجينا هنا إن نبت قري إن كل عبتان وأنا أسألك دونا دو الله إدمو إسون نقد ونكسن وحن هذا نو يري يا قالي محمد شيخ. قالي محمد شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم باش والله اسكو قاضي ما سوغينين لكن كل قف وين لسو استاجي وانا واحد يراد ان مركو هريس وايد السلامي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحاد كو سلامي سلامتي اسلامك سلام كدب ان بنالك اودياشا نو فديا او ركميدا ان رغ عدا هور اسلنahay نين ولبا ماغيسي مسكب كيسان كو سلامي ان وحان سلامه دالينيردا وحان سلامه اودياشا وحان سلامه دومركا ان وحان سي غارو سلامايا ددكي سو قبن قابيي ان حفلدان ان مخان كورادا رير سوت ويست لندن يو مخان كورادا ميلها او ددو ان ولاليال انيغا كو سو تلاغلين هادل لكن هدا وا سيدان او شيغ قفكو ماركو سو استاغا وا انو مارت لبا كلمه ديرا aan badda hadaan ka hadlo oo mowduuc aan ku saabsan yahay aan siday yaani ay ii damaqday aan kulli anigu ma og leela ma joogin yaani xamaasada iyo maarta xaraaradu meesha iga gaartay aan maalintii baddaasna lagu qabsaday ila maxan kura maalinkan la joogo dagaal iyo halgan ayaan ku jiray oo maartay aan lahaa mar uun badan Ilaahay ha soo celiyo aan intaas waxaan uga sii gudbayaa maalintii maxkamada horteeda la taagnaa ee Cabdi Baadil oo maxaan ku raadayay kabanka heesta u heesayay sida Ilaahay iga sareeyay ilmadu way iga socotay aan waxa jira habeenki badde aan go'aankeeda lagu dhawaaqay caruurteeda qaarna waa aratay ilmaha dhulkaan jooga qolay isaga jiraan qaarna way maqnaayeen anoo internal shitay hees wadan iyo saartay sida la iga sareeyay kaliya dabaaldaga ciyaalkayga yimideen gabadhayda waxay tiri hooyo what is so special tonight waxaan ku iray special yaalo way dhaaftaa oo badeen iyo soo noqotee soo dagta kulligiin sida alla iga sareeyo marka waliba caawa waxaan rabay aan aniga hooyada ee Baramur jirtay sida alla iga sareeyo waxaan diyaariyay gabay aan laakiin maxaan ku leeyahay waa warqadeedii aan ka soo tagay dushana kama haayo gabagaas waxa magaciisa la yiraahdaa in damiirku wali nool yahay ciidiba diidayna sida alla iga sareeyo kelmadaas waxaan u soo qaatana waxay ahayd from ras aser to ras camboni waa lagu midoobay doonitaanka bada wallahi waa lagu midoobay waxaan rabaa marka Soomaaliye qof walba taariikh uu ka tagaaya xasan sheekh laga sii reebay
تاريخ الرهبي هدو دولي هاي هدو انتبه لغو حسو ان محان كوره داي وحال ان محان كوره داي قفك وحال ربعي انو تاريخ كتاقو مركا وحال ان انو كدر دار مايا سو مالي سيدي بدو قمي دو دي ان اي دل كو دي ان اي دستان قمي دو بان او يونيتي لنقضو سيدو مدحو انه انا شاقي بايلا هو يدولك انو ولي بلان ايه ان هدا تاقنا هيا دي بلان ايه قلو هاي بلان بي حتى مجرو مركا اللي اسكو تشتو دادك قربا جوغي دادك ديبادة جوغا با قنتي قديشا يساقا ديگانو مركا ساسا انكولا دردار مايا دادك ايه دالك ايه لولكا انا هلا الالية بدا هدا وين نسو نقطة يلاكين يهي مركا لنقا بيلوه بسلام عليكم ولاشي غالي وما حسن تهي ودياشا ييسان اقادان لما يلوبين حفلة دا ايه نوسو حري الدونان بارتكولهان قيبت هذا يعني أسوأ جد بدونا وحنجعله إن كوب الله بردك بانلك عبد الرحمن معلن حلبان هراء سياسي قضياشة إيو بسم الله الرحمن الرحيم وعليه الصوماليات السوجرة رقية دمر هل كان فردية من سب كستوى كفردية عنكو سلامي سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركاكو بعد وحنو ما دعلينا يا ودقي سوق بان غابيي حفلة دان قروح ضبادان إقاب كذا مركّع أن لا يابا يقروح ذا ماشي كم وقت أنا سري الله إله زمزم عليكم مقنا ماشان أنت هتكذب عاوه هنسون نمت إن أهم بليه إنه خول قرن وأن لكم بكرين أو قبتي مدحويني سوماليات إهورة مدن حاس الشيخ محمود يدولة ديسي كدي مركي وكدي ديي بدي سوماليات اللي سوها ويستي اللي ربي اللي قاتو مركي وكدي ديي أساقي إلا ترياشي سي دولة ديسي مركي كدي ديين بدحوين حاس الشيخ وعا أفرناتي إنو اللبا متسمعيو أساقي تيم كيسي واللبا أودود أدون كجرتا منه وأود عيدا منه أود شرعي ما دام أي سومالي لهن عيدا حق بدن أو ديارة يمراكيب دقال عن لهن وحي قوستين إن إدن كشرعي آذان وأنا أركتين مانتا هوشي أي بلابين ولو قوليست وحاك لو مهد له إن وأن ربعين مهد عليو إن شعبك سومالي نالك سأجوغان إي دولة ده هد جرتا وأن كسيحان قدية داس وين أو كساب سنبدا علي راد كلمة ديني أه أو حاجة ترى ليه هاي نين كان كل شكرًا إن بناء دنكا إلهنا كم شكرية مركع عوا وحلينا هاي إن كل شكر إنه مثلاً حاسس الشيخ يتم كيسي أو بالعبي هوشان أدك مهم كلوج وليستي أنتي كلو كدم بيسي أسرع هوش هالك كسي ودي وح مهم أيضا إن نسوي شيء إنه إن أوجانه إن كستو دولة هدرس كأه يجعل لي هنا سوماليا سانس كأهاتو هذا نوعين الدنتين أوغانا تاسو أه كي وحاكونول بقولال أما كماكم سوماليات أو سوجر كان عصدو كان عصدو دات قحوتي أه إدات هريو دقنا أو دلاش كي هايست هدي علاقات كحمادو وحدي عكرتا إن لك لباتي ومدى السوماليات يحل كاس كنول إلهي أيا إسكوين أبوري أنني أيا ندرس نقرنا ما نكلت تجيني أنت نقول نهيم، مركا وحيلت هاي إن لفت هذا علاقاتك كي أد لو حمايو ولا لد قالو وحبط لوقاته ونعيب لتوسو وحكم في عن إن سياسة دي حاسس شغل استعمالي وأهيد حق أنها نو أنها شرعية إن لو استعماله نبض نقول نوال هذا إن حقنا أنا كنت أنا معها حتى هدو تاكل ليجي هاي مركا وحن سوجدين لها إن الله أبورن عدو نمو رحمة الشعب كينيا الشعب كسواليتين الله أبورن
للدجيو لقاش قاية سيدي لبعض الشعب لسكوسو دوين لها ما دام دنتنا كجرت كينيا إن سببته أهدت بنو كان عصاه أوصل على كنول ماشي أو قحطيها كنول لكن هذا محرر أنا وصلنا قدر أنت أن كوسها بسن مدحين عصو الشيخ وحقق لي بالذهب بالحقيقة تاريخ الصوماليات وحنا حسد التاريخ إن شاء الله وما سنتين waye hay abdirahman wa mahadsantahay waxaan codsanay inaad dadka aan u yiri doono maadaama waqti dambe ay tahay inay ino soo kooban sida ugu macquulsan hadana waxaan u yeerayaan Roble gudoomiye hore ee dhalinyarada qaranka oo odayaasha jaaliyada kamida معلو وما سنتك لما ذاتك شرفت كسو غيب قلي حفلة دان يقود دي سيدا نوغو قبن قابي حفلة دان إنا دعضو عن كسو غيب قلنا كل جين وايد سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sida hore loo sheegay caawna aan dhageyno ku dhageysanay madaxweynaha hore Hassan Sheikh sida uu uga hadlay iyo hawshan markay soo bilaabatay iyo meesha ay gaartay dhawaantii waxaan ka wada warhaynaa hawshan inay ka sii horeysay bilowgeeda oo ilaa iyo afgardkii keenay Soomaaliya loo sheegay in baarlamaanka waqtiga joogay uu diiday oo arintu ay kala cadaan weysay asayashay termki madaxweyne Hassan iyo tiimkiisa inay laga marmaan noqoto in arinta meel la saaro sida ay maqtaqaan go'aansadeen ay noqotay in maxkamad caalami ah arinta loo dhiibo maanta si wanaag erey ayaa ku jirtay qodobada madaxweynaha oo ahaa maanta gool baan joognaa wixii aan rabnay mayna wada helin laakiin se waa meel fiican ayaan joognaa welina waxa loo baahan yahay waxaan aan tirsanayna waxaan leenahay inaan doodeeda lahanno tan aan qaadano wixii kalena inay tahay laga marmaan dhul Soomaali ay leedahay marna inaan laga tanuulin intaas waxa ayaduna kulliiba nimanka dawladda iminka joogto teermka saddexaad ayaduna la soo kulmintay inaysan ka harin oo meel fiican gaarsiyeen ilaa ay maalinta u dambeysay maxuu aha go'aanka la gaaray Soomaalida anagu asna qaanaa waxa laga marmaana oo yaani u baahanahay dawladnimadeena in aad keesano go'aankaas la gaaray iyo guusha la gaaray hadaanan dawladnimadeena iyo midnimadeena iyo Soomaaliya meel alle mis joogto aysan difaacin ma yaani laga ma faa'iideysan karayo si looga faa'iideysto guulahaasna waxa loo baahan yahay dawlad dadkeedu taageersan yahay oo shaqeynaysa oo faa'iidada dhulka inaas ka lahaato waxa ku fadhiise si dhulka looga faa'iideysan lahaa markaas la wajaho waxaan war ku soo koobayaa hambalyo madaxweyne Hassan Sheikh iyo dhamaan intii ka qayb gashay hawshaas ayada oo maanta guushada la gaaray aad iyo aad u mahadsan tihiin Soomaali ha noolaato waayahay waa maalmi kaarshe odayaasha jaaliyada kamida ayaan isagana u yeeraya inuu arintan kelimaadkiisa ku hadlo yiraahdo bismillaah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي هل كان سوكا يكيني أنغو مسلنا أيان وحن أعلنين مهد دمانتيد تانيا آديا وحن مهد علنين قد جي رق يضمر لها وقوشان قروح دبضان نور دقاي وحن ليرى هذا الكهل سوكا بيو وحن اسكاقهم بليانينا iskaga duceynayna guusha Ilaahay nasiyay oo badii oo gacantiyadi ku soo noqotay waxaan halkaan aad iyo aad aan ugana duceynayna uguna mahad celinayna kuna taageerayna geesinimadii uu qaatay madaxweynihii hore haddana ah musharax madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud marka wax weeye caawu kulliga yahay xil dhimaanaan nahay dadkana waxa la rabaa in loo amaal gudo waa mahadsantahay inta la yiraahdo in la iska taga maaha
أنا وحسن الشيخ محمود لعقو جو أمال جودي ما إنه لكن وح أمدني هاي سومالي بالله ربا إنه جو أمال جودو وان تاجر سنة هاي ملحوينا هو سودا وينا إنه ثلاثة أو عاوة هل كان كسر شيء ذي أنا وح كورن لا أن كقادرنا بدي إلهي بانكو شكرنا إنه بقول كي تدباتن يشم بسون غطي لباتن يشن تمغني ومغن تاي وانا دون النووي معنير أغيان يا وحجرد يا قبضو يا رج وحال ربع قرال كيدا يا دود ديدا يا كهذا الكيدا إن أنا لقد دالين ومر والبلس كي يمادو سبري حديد دولة حوق له أتمادو ودولة عدالته نوتمادو أي أهشو قيل أه إن أنا بدا يدا كقرع سنين إن شان يلاتن كالا بحيو دوت فرنوي بال فرنوي ما هنا آيات قرآن هو سودك تي ودولك يغي مغنايا هوري أو بدا ينا لغود داري أرين تاس وحالا ربا سوماليين ودا قادتو آريا آدنا وينكو مهد علينا هيا حسن شيخ محمود مدحوينا هيوغونا آريا آدبو مهد سنيا هي غير الله سيو جيسي نمو موچي ايضو لوگ يهي تبرتا دولة دو مركا هايلا عيد ايضو لوگ يهي سومالي سيد يوكالت داد سنيد ايضو لوگ يهي دقال حمد حق ميساني يد نگا هاي سي صاحب لقل يا ايض عر لقل يا يوغوسكو بيمي يبيمي يهي الهي نواكو قولي غانتا يدي بينا كسو نغط انت قدن بايسانا حال حقيقيو مدحوينا هقامين دونا دالك een waxaan u mahad celinayaa oo aan raba ayagana inaan u mahad celiyo ragay inta badan la eedeynayay oo la yiri waxba saxiixeen oo uu hoggaaminayay madaxweyne Sheikh Sharif Abdirahman Abdishakur ninka la yiraahdo Umar Abdirashid ragasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo lama helin meel loo doono hadii aysan dhicin arintaas dawladda hadda joogta أيضنا آد يا آد بي أمها سنتهي كوات كيسي ماشي لقيي وأن نغشيشن كجلين وحوضا هذا لكجلين أيضنا ومات زيه آد بعد ما سنتهين هلا سوق قابي يالي يري سبيولي لجن سوماليات عيارتوي هراء كوحدة هراء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waad ku salaamaya salaanta muslimka mid ugu qaalisan ee ninka saaxibkay macluu waa mahadsantahay ee marka uu soo jeesto ee caawa xaflada tan halka kan isugu dhimid horta marka ugu horeeyo ilaahay mahadis kale iyo dadkii sharafta ashadan caadiga noogu talagalay marka labaad waxaan si gooni u salaamaya gabdhaha oo gabdho walaalayaalkay ku jiraan ee waxaan ka hadlaynaa waa guri aniga adiga isku haastana maahan waxaan ka hadlaynaa waxa way dhulki aan lahayn dhigeyna ka hadlaynaa dhigeyna waa gaad looyn maahan guri adiga aniga isku haastanayo laba qatiimo balooni dheelaya ma marka marka ugu horeeyso waxaan si mahadle sharaf leh ugu mahad celinayna ninka inta waxaan qaaday geeyay meeshii adduunk looga tiri lahay xasan sheekh waa mahadsan madama aan ahaaniga nin sporti ah maantana koob aan dhignay haddaad la socotiin kubadaan dheelnay kooxa ku badisay waxaan ka nimid dhinacaas ii shafar buush ilaa galabta 11 saac ilaa 3 galabnimo ilaa haddaan soconaa anaga naftigeena daal nooma yaro waa mahadsantihiin warkaa la soo gaabiyaa la yiri soomaaliyey soomaali baan nahay aan isku tashanno dhulkeennana aan xaqiiqsanno waxaan u yeerayaa ganacsadaha xaafadda ciise cibaar oo aad wada taqaanaan inuu laba kilo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو ورئيس عام ما علنا يا الله سبحانه كاني أود نوسي إن هل كان سوكان ما أظنه أنا جو عاف ما أتغبنا أنا جو وأنا أحسن بس كهذا إنه فيو ده هاي أتني أقوم هاد عليها نجزاكم الله خير وعقوم هاد عليها قب قابي عشا حفلة دان عوا نو قب قابي أو أنا سكو أرجعني ده كيو هراء إذا كي دم به هانو مالي عندك بنا بنا كسهران واو جروب كيجي واو جروب كيجي صدق صار وده كان جوجي وحان فرصة تسيها أي أنا بنا كقرآن خار كبدان أو كمدة هنا وحان كوار كعمر مركي أنا عاوز صار وصوب بيرو هاي كم هاري دونو هدي له يرادو مركي وعادوا ما تعليه أرد قبلها قروح البدان وهالك نو نقصوا عاون نصوا عمري وعاو نو يميت أدي هذه يوم هسيهين ويلش يقب غابي سانة مرت يوم هسيهين وداش بنا لك فريا لقى مرمان كواي ثلاثة وطن كواي حل بنا ذي واي نما لو بهين هواي وعنا كتجينين قدومية جالية ده قل مدك رجع قدومية نذكر كوي ما هذا حفظنا كوي ما هذا أنا صادرنا أو صادرنا مركب عربنا أنا أوقاته dadku inay dadka ajaliyada u tahay inaan meeshan dhinacan ay u badayeen oo dadku ay sayareynin waana waxa aad ogaataa tagalintoodana waa leeyahay hadii la yiraahdo waxaan rabaa inaan soo laabto marka siyaasiyinti ka shaqaysay badda Soomaaliyeed in la badbaadiyo hadaw xilbaan ahay hadaw siyaasi ahay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin waan maad celiyeena waan kala u mahadcelineyna shacabka Soomaaliyeed oo isku duumay oo halkaas u wada jeestay say xoolood u helayeen waxa ka maqan si wada helayeen waada taas ku duubanahay wax naga halaabi kara ma jiraan wax kastana guul ayaan ka gaari karnaa waad isaa hadda badal lagu duubtay lagu duubto Xasan Sheekh madaxweynihii hore waa dadaalay siyaasiyan la shaqeeyay dad baan la shaqeeyay baarlamaanka la shaqeeyay ilaahayna ku guuleeyay asagay siyaasiyintiisi in ay soo celiyaan oo loo ansaxsho daawada ay geysteen waa ku mahadsan yihiin waana ku taageersanahay waxaan leenahay maasha Allah wixii dhamaana waa sii dabagalaynaaho anaga daas ku duubanahay waxeena lama qaada karo waxeena cid u tagi karta male hadii Soomaali wax ku duuban tahay marka walaalayaal waa mahadsan tihiin saayigu saabisan jazaakum allah khair mana ka soo gal farxadda saaxibka waxa keenayo waa ganacsada ciyaalka xafada waa ganacsada ciyaalka xafada haddana waxa uu yeerayaa shariif nuur qeyd gaashaan leh inuu isagana laba kelimo yiraado dhamaan ilaahay naabuuray ilaahay naabuuray oo isku kaaya keenayno muslima ayaa mahadda iska leh waa mahadda leh oo kale qaban qaawayaashi gudoomiyaha galmudug siyaasiga galmudug xooshow ahmed doob iyo gabdhahaas xariirta oo meesha noo googlay iyo intii ka soo qayb gashay ayaa mahadda iska leh waan ogahay anigu intiinana way ka weynahay wax badan oo ina joogina waan joogay ma waan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore haddana kan damba Xasan Sheekh Maxamuud goolka uu soo hooyay hore waxaan ogaa wadanka Soomaaliya oo albaabo badan loo meelina ka xirnayn adawga ninka difaaci kara ama ilaalin kara ama intuu lool yahay wadi kara inuu xasan yahay waxa marqaati ah maalintii Cabdiraxmaan Macallin baarlamaankii Cabdiraxmaan Macallin hore iyo ragii saysta hameenka animadu awil hoggaaminayay oo kismayada badu ka sheesa lagu diriraayay waan cadeeyay inuu yahay ninka kaliya oo hayn kara wadanka isku hayn kara هذا الكيجي همين كاسه اني عبد الرحمن معلن عاو صباحي
inuu yahay ninka wadankan lagu aamini karo inta rag kala soo baxayo rag waa ka horreeyay ilaa Cabdullaahi Ciise hadda qarnigan la joogo nin nacab iyo nin jacaylba wadanka Soomaaliya nin raas casayr iyo raas gamboor xafidi kara u doodi kara u dhiman kara waxna ka qaban kara ama hala nabcada ama hala jacayl waa Xasan Sheekh Maxamed ninka soo socda insha Allah ilaahay inaan u baryayno inuu nabad ku gaaro kuna guuleysto annagoon dan kale kala ahayn laakiin wadanka dayacan aan nin kale lagu halleyn karin hadda aan naqaano waa Xasan Sheekh Maxamed sidaas darteed waxaan uga mahadcelinaynaa maxkamadda inuu ku dhiiraday khudbadiisiina maalin arkaa la soo daaya markuu geynayo yiri halkaa kama ogoli far wadanka Soomaaliya kamid ma ogoli buu yiri waxaan kaloo la iloobayn warqadii in Cabdi Shakuur saxay caalamku waa qira xamar rahme horaa la yiri waxa maamayada u tahay Benfica tay runi waa gaadhaa awal waxa loo oran jiray Benfica tay runi ma gaadho hame hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo oday iyo siyaasi iyo saraakiil bacadeeyeen inuu aan la arkeen oo la maqleen haddaan warqadaha soo bixin gaaladiina waa cadeeyeen sidaas darteed waad mahadsantihiin waxaan isku ku ballamaynaa oo isku ognahay oo aan weliba idinku dhaarinayaa inaan wadanka haddaan rajo ka qabno annagoo lacagna ka doonayn jagana ka doonayn oo wadanka haddaan rabno inaan garab istaagno Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wax la raadinno oo hadduu helana aan garab istaagno hadduu waayana rag baa hadlay raaminsan inaan aaminsanaano ilaa uu soo noqdo wadanku inuu baylah yahay intaas baan idin sheegayaa anigu wax kale uma istaagin ninkaasaan aqaanaa waxaana ku aqaanaa inuu wadanka mas-uul ka yahay waa mahadsan tahay haddana waxa uu yeerayaa nabadon xirsi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بما هذه أسوكناتي أسوكين كيني مدشان أما قوغشان أسوكين كيني الحمد لله رب العالمين وحان أما هذه علينا يا مركو هوري كومونيتي اسكسو هاولي قوغشان إني ديغان gabdho iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo odayaal intaba waxaan leenahay waa mahadsan tihiin ilaahayna ha idin siiyo sadaqadeeda iyo sharafta ay leedahay marka ku xigta waxaan leenahay oon u mahadcelinaynaa xafladdan oo lagu xusay mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyagii hore ayaan leenahay waa mahadsan tahay ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo badiina waa la helay qof kasta ha ka soo shaqeeye afkiisa ayuu ka yiri cidi gooni uma laha laakiin rifin bointigi u hogarso dacwaa ninkii geeyayuu ahaa xoogaa in la aamusaa wanaagsanaan lahayd marka waxaan leenahay annaga markii leegadu ay doonaysay dalka ay u dacwoonaysay adduunyada waxay geysay shanta Soomaaliya meel aan raggii horumarin baan maraya marka raalli ha layga ahaado shantii Soomaaliya waxaan leenahay hadda wixii ka horeeyay badaan wixii ka horeeyay dacwadan adduunyada u geysanoon ku guuleysanaa ma jirin taasaa loogu horeysa waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasenta kale wixii markaas Alla u calfo shantii Soomaaliya la rabaa inay raadisaan Xasanna waa ka dhawaajiyay caawa oo wuxuu sheegay markaan galnay dagaalkii 77 oo aniguba ku jiray in dhulka inta badanna loo ogol yahay sidoo kale waxaa la diiday sidoo kale Kenya aasaas oo kale la diiday oo referendum laga qaaday aa la diiday marka dhul aan badiisi hadda haysano barigiisi ayaa Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud sugaya iyo waxa la qeyrag ah marka sidaa darteed ayaan u baahanahay
سياسة الدعوة بدا وابلو الدعوة والله عليه برقة هي بدا حالة دو هذا الدميو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نودون علي محمد حلاني دمان كسوق بقلياش حفلة ده مدريال إيه بروين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام والسلام الإسلام وحاجر أمركا عرضت العاوة اللي سوقي جميت بردو النور دلتي إلها مهدد إسكالي دبديدنا وحا إسكالي انت كود دا شيء أو أفكا يكون عضي خصوص صارت horta haqa ilaaha awliya kenya ambaa u noqoto qibrad la'aan ambaa u noqoto cilmi la'aan ambaa u noqoto aqoon la'aan kale marka inay wax boobto ku haboorad ma ay boobin maalinta anaga meeshan dalkayna oo kala burburay xamar about shan lixnin ay ka talinaysay kala xixinayaan haday qaadan lahayd ayaa ka daba tagi lahaa 20 sano iyo dhowr ayaa soo marnay taas markaan isku aadnay haddana waxaa noogu xigtay saddex madaxweyne iyo afar wixiin maqaam oo ku meel gaar presidentii ugu horreeyo legaal ahaa ee sharciga ahaa wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud kayra markaas iyo soo booday waxa tiri haddana badda qaadanaya annagoo dowlad leh waa laga diiday حسن شيخ آدي آدو أما يستيه هاي تاريخ دي سيرة قليسة تاريخ دي سيرة قليسة دوان يفوغانبا مركا واحا وايد انت كالتو دو كالشا قيسر واكو ما حسنتا مركا عدا واحا ربا عريق واي أرد مدى إذا أنا عسكر آي لما الدولة درس نراء هو إتوبيا إيو كينيا إتوبيا ميلا اسكستار ميلا نوس عردها واحد مال سارني لحدن إيه أفرتي لحدن إيه أفرتي مال سار أنت كور رئيسي حيلة سلاسي وحو كود دقال لما يقول هاي بلعط إيه بايت نبع أحدود كيويا وقال لقد دي دي لحدن إيه أفرتي أنا أقول أفر سنجرنا والعنو أفر سنجرنا ما قاكلو ما قاكلو متر أردي كرا لحال متر حتى أردي كرا وين سوء أتاكت أنا مركز ملتركا كتري waxay naga soo ataagtay 13 frontier naga soo ataagtay oo dool uu ka bilaabato ay ku dhamaato waqooyi meesha u dambeysa hal frontier ma ahan 12 frontier kale tood waa laga qabsaday 12 frontier kale waa laga qabsaday waa ka qabsaday waa ka raacdeen waxay ku dagaalamayeen taangi waxay ku dagaalamayeen diyaarado waxay ku dagaalamayeen maxaa la yiraahdaa badaficda goobta annagu waxaan wadanay qoro la yiraa xakiim iyo qoro la yiraa fikris iyo halta yaanugu dhooga tago la dhahay mataqaana fujilo mataraliatore bereeda boodee la tareedda oo soddon kili sameeyey annaga waxaan ku jiray furuntada oo feerfeer ku jiray afar kaar arbaatoo talyaanugu ka tagaana loo soo diray kii u dheereeyay wuxuu ku gubtay maxaa la yiraahdaa jowhar xaafadda kaxagee sameeya oo jidka ku taal meeshaas uu ku gubtay saas ay taa 12 furta laga qabsaday aan ka qabanno waana ka carareen taas meelaa saarnay oo meelay noo saartaa tii 7-7 waa goorideeda ayada keyarna ma taqaano yacni darsi ugu filan inaan la barato laba siin wax yaraa waxaa laga dildili jiray ma taqaan gobernatori halka soo waxiniba ay u soo magacaawdo NFD intelligence siga maxamed siyaad iyaga oo soo diro kasoo bax jiray geesinimo ay ku raahiyeen waxaan kenya soomaaliya naga dishaxtaa ma iqan marka waxay waxa anigu waay aragnimaan ka hadlaya hadda mid yaroo ka dardaar baa caawa waxa waay kii dhacay 90-kii waa kasoo gudubnay hadda waxaa la rabaa in la isku diyaariyo midda dhici doonto marka ciidamada afrikaanka ay ka baxaan soomaaliya
maalinta ay ka baxayaan tumulto kala dhacayso waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Sidee loogu diyaar garoobaa? Ciidamada radda xabar iyo meel ay aadaan waa dadka dhacaya ha la geeyo furunta halka ee seedaha looga dhigo si ay berri haddii surprise u yimaado ay uga dagaalamaan. Xabar waxay ka soo birayaan malaha xabar booliiska lagu qoray. Marka waxaa taasna waa ka dardaarmaya waa dhib soo socda. Xasan Sheekh dadaalka oo galay ilaahayna waa ku garab galay isaguna waa dadaalay. waxaan leeyahay xasan soo noqo adoon nabada. noo soo xiri doonaa dhowr qof ayaa halkaa inooga hartay kadib ayuu noo soo xiri doonaa haddii aan la idmo. hadda waxaan u yeerayaa Faarax Cali Rooble inuu laba kelimo ka yiraahdo. waa mahadsantahay Faarax waa mahadsantahay sidaa noogu fududeysay. waan jeclaynay inaa la hadasho. haddana waxaan u yeerayaa Master Kablow inuu isagana laba kelimo yiraahdo. shaytaan rajim bismillaahi raxmaan raxiim awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam bacdigeed caawa waxaan u malaynayaa munaasabad ka weyn inaan wixii ku saabsanaa awsuulkii aasaaskeennii cirdigeennii iyo lahaanshihii ilaahay nagu manaystay Soomaaliya dhaxalkeennii inaan u dabaaldegno wax ka weyn inaysan jirin. waxaan is leeyahay marka hore hortada waxaan idin wadaagayaa sida lagu wada hambalyeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhinacayga uga hambalyeeyo oo aan dhaho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku mahadsan tahay dadaalkii dheeriga ahaa ee qoraysu dhiibka ahaa ee aad adiguna kaalintaada ka qaadatay ee ay magac kugu qorantay in aad noqotay shaqsigii u bareeray inuu tago maxkamadda caalamiga ama International Court of Justice inaad geyso keeskeennii. waa taariikh waa qorantay cidna ma beenin karto cidna ma munguurin karto. dabcan shakhsiyaad kale waxaa jira MOU saxiixeen oo dadku ay dhanba angalka arkeen laakiin maxkamaddu waxay qirtay waxa ay cuskatay ama qodobada ay cuskatay waxaa ugu weynaa MOU-gi inuu ka mid ahaa waxyaabihii keenay in lagu dhiirado inaan maxkamadda tagno. after all waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo warku ma badna inaan dhaho keliya soomaalidu soomaaliya waa wada leedahay waana aragnay waxaan soo marnay inta aan gaarnana waa aragteen inta khilaafna dhex marna waa aragnay. maantase waxaan ogaanay cad yar oo aan leenahay inaynan ka tanasulayn si marka aan kheyraadka u badbaadinay naftina aan ku darno oo aan ku dadaalno dadka maqan ama la afduubay amba la dilay amba la la'yahay xuquuqdooda inay helaan inaan bannaanka soo dhigno in aan nafti ka hormarino markaan kheyraadka insha allahu jalla wacala. waxaan ula jeedaa ikraan tahliil ayaan rabaa caawa halkan inaan ka xuso ikraan doctor tahliil xuquuqdeeda ma dhumaysa mana dhubi doonto mana la siyaasadayn karo cid walba ha laga soo dhexhadlo cid walba ha laga soo dhexqayliyo insha allahu watacaala ayada oo loo haysto dadkii dilay qofkii qof dilana waxaa la yidhi haddaa sheegta qofkii laba dishana qofaa sheega hada wabilahi towfiiq intaasan kusoo gabogeyn. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waayahay Master Kablow waa mahadsan tahay. insha allahu tacaala waxaa moodaa in la caajisay heesa ayaa inoo soo socda loogu talagalay munaasabadda caawa halkan aan u joogno markii aan la tegin insha allah. warkii dhinaceena uu kasoo dhammaanaya dhowr qof ayaa inoo hartay. dhallinyarada saaxiib ila carar ayaa qayb ka ah dadka soo xafladan quruxda badan lasoo qabanqaabiyey. saaxiibkay Gacal Suule ayaan u yeerayaa oo ku hadli doona magaca dhallinyarada. gudoomiyaha ku codeeyay kaalay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. waa salaamintii marti sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gashay xafladan aynu ku taageerayna madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud halginkii iyo horumarkii uu bilaabay ummadda Soomaaliyeed ee ahayd baddeenii ee Kenya soo damacday. madaxweynaha waa uga mahadcelinaynaa sidii Samsam Cali ay sheegtay waxa waaye laa shukra cala waajib waaye madaxweynaha qasab ay ku ahayd in uu badda yacni oo u dagaalamo. waa ku hambalyeynayna waa ku bogaadinaynaa ma jecla inaa soo istaaga macalinkeyga Cabdulla Cumar Gaagaala joogay. waa uga mahadcelinaynaa barnaamijka saaxiibadii la soo qabanqaabiyey Baada Saaxiib Ila Carar Cusmaan Xooshey Nabadoonkoor iyo dhammaan hooyooyinka quruxda badan ee kasoo qayb galay barnaamijkan adeeryaashan quruxda badan ee mar walba waqtigooda siiyo saaxiibkay Faarax Cali Rooble dhammaantiin waa mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
waxay gacalo ma santahay sida noogu soo koobto waxaan hadan ugu yeeraya maxamed yahiye inuu laba kelimo yiraado awanki awanki waa hoos u dagtaa umaleena haddana waxaan siinaya nabadoon qor السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد حيا أنا أوك حقا وسلامتين وحان نحل كان وقمات علينيا أخيار تشرفت لي هوينك مضح دماشة فرسة سوء أجيبي إني عاوة نقلق إبغاتان دبال دقا قوشي بدا صومالي لي قاري ومحكمة دا قوانكي كسو بحي oo ay Soomaaliya baddeeda murankii iyo warkii meeshaas aan jecelnahay inuu ku ekaado badan sideedaba dadaalkeeda waxa hadda bilowdo ma aheyn dawladan dawladii Xasan Sheekh dawladda ka horeysay dadaalka waxa soo bilaabay ragii wagaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyo oo wada hadalka iyo dagaalka u soo bilaabay markii hore fahamka qaldan xaqiisa uu ka jiray waal imaamaday duqi hadda musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur anagana halkan ayaan anagana imaamadeena ka saareyna fahamki qaldana ee laga qabay intaas kadib waxay u soo dhaadhacday dhankan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dawladdiisa ay awood u lahayd in ay go'aan adag ka qaataan oo ay maxkamada ay dhahan aan ku kala baxno laba wadan oo dirisaanahay wixii kaloo dirisaan kana ku hadli karnaa laakiin badbaad ee meesha timid waxaan ku kala baxaynaa xeerarka adduunka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhiiraday asigoo waliba dawladda Soomaaliya halkeeda iska ogeyn iyo tabartayna uu ku maadsan yahay sidaas darteed ayaan anagana waxaan garanay guushaas ummada Soomaaliyeed u soo hoyatay inaan caawo halkan xaflad ugu sameeyno marka waqtigan ugu gaaban waa maadsan tihiin adeer Cali Jalmar aan noo soo xiri doona ragga ila shaqeeyay inta soo qaban qaabisay iyo dad inta ka soo qayb gashaba kul waa maasantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waayo hay sidoo qor uu sheegay adeer Cali Jalmar ay noo soo xiri doona qofkii ugu dambeeyay siinayna qofkaasi oo caasho diiriye inay laba kelimo tirado Salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Xusho wal isku sheegaa noo saacmal. Wa idin wada salaamay marwooyinka iyo mudanayaasha iyo inta ka soo qayb gashay kulligiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Aa waxa ku faraxsanahay casumaadaan sharafta leh loo casumay walaalkeena Xusho iyo gudoomiyeheyga Maxamed Ciise oo ku faraxsanahay inaan maanta meeshaan nooga qayb galno xaflada badbaadiyaha qaranka badda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaan jeclaan leen ilaa anama u haysino wali madaxweyne yahay madaxweyne inoo yino yaha u haysta asaga iyo Sheekh Shariif labada madaxweyne oo wadanka soo maray oo ku faani karno oo ugu fiican wax qabteen la taawani karo marka waa ku faraxsanahay madaxweynaha congratulations aan leenahay waxaan kalaan dhahaynaa gorkulo dadkii ka qayb galay oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maliska masabito meel walba badiba naga gatay badiba gatay caaw la sakiin la qaan wixii saas dhii jiray marka waa kaas ina Cabdirashiid kullu inta ka qayb gashay isbitaalmente iyo Sheekh Shariif iyo badbaadiye Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne jir oo joog noo soo noqo mar labaad mar saddexaad waa ku maadsantiin casumaada sharafta leh Sambe
guntii iyo gabagabadii barnaamijkaas sida la idiin sheegay heesana waa dhiman yihiin, Adeer Cali Jarmalna waa soo qatimi doonaa. Insha allahu tacaala waxaan rabaa haliyey sawirada gadaal taagana waaweyna arkaysaan iyo projectorka meeshaan caawa iyo barnaamijkao dhan qayb weyn ka qaatay laba maalmood aan seexanin shalayto isagoo waqtiyada shaqada la xira ka mid aan kalifnay oo aan ilowna magaciisa marka horeta aan furayan inaan sheegin waa aad aan uga xumahay. Aad joogo ex wasiir mareeg haliyey sare guddoomiyaha jaaliyadda South maxaa la yiraahdaa West London, haddana wuxuu soo gaaraba South West waalkay Muxuddiin Baroodo. Aan rabaa in Adeer Cali Jarmal uu asaga kusoo wareejiyo makarafoonka asagana kelmadiisa iyo uu sheego dadaalkiisana aan sheega halkaa uu soo istaaga mar labaad. Hilmaan, hadalku ma jiro wixii oo qaldamaraale laga ahaado, horena waa uu cudur daartay markaan bilaabay hadalka, dadko dhan lama koobi karo. Marka nin mudan oo marka hore inaan ku bilaabay aheed uu ahaa Muxuddiin Baroodo, asagaa marka kusoo dhaweynaya insha allahu tacaala, waxaana ku sharfayaa inuu Adeer Cali Jarmal iyo barnaamijka gunaanadkiisii oo qayb ka soo xiray maadaama furitaankii laga soo tegay. Kusoo dhawaa waalkay Muxuddiin Baroodo, kadib waxaan gelaynaa entertainment, ha tegina meeshiina fadhiya. Caase Macal Cumar aan noo joogto insha allahu tacaala, buraanbur aan caadi ahayn oo loogu talagalay barnaamijka, iyo heesaa noo dhiman xas shiikh loogu talagalay oo qaadi doon Cabdisalaan. Marka insha allahu tacaala fadhiga ha la joogo, codkana ha la yareeyo. Waa mahadsantiin. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد إيا آد آد أمها تسنتهين qof walbana waxay leedahay walax lagu yaqaano. Waxaan idin leeyahay faatixa, faatixa. Ilaahay tawfiiqdi hana waafajiyo. annaga dhan waxay noo tahay neefsi ama nafis ay noo tahay inaan xaflad noocaana isugu nimaado, khaasan ama dagaar ahaan gabdhaha. Waa ogtihiin gabdhuhu guri ay ku xiran yihiin, marka inay nafiskan oo kale helaan aadaa loogu baahan yahay. goobtana haddaan gabdhuhu imaanin waaba mugdiba, iftiinba ma laha. taas waxa waaye qaabka looga soo qayb galay iyo waxyaalaha annaga si gaara noo khuseeya dhammaantaanya. waxaan laga hadlin oo hadda dhimman ma jiraan, wax walba waa laga hadlay. laakiin hal walaxa oo aan rajaynayo inay dadka dhan qalbigiisa ku taalo waxa waaye, qof walba hadday mas-uul naqato u kaadiya raalli ahaada hada labada nagada joojiya. qof walba hadday mas-uul naqato raaday ka tagtaa raad, raadkaas ay ka tagtayna waa lagu xusiisaha. hadday hal xun ka tagto waa lagu xusiisaa, hal fiican hadday ka tagto waa lagu xusiisaa. dhammaan intii ka qayb gashay oo dagaalka u dagaalantay, baddu waa hanti qaran, hanti qofeed ma aha. guriyaad adigu dhisatay ood gadahayso ama aad dowla lahayd ood boobayso ma aha, waa hanti qaran. aniga ma xusiistay magaceedii. waxaa jirtay naag Amerikaana oo tagtay Itoobiya mardhaxahaasa dhowr sana laga joogaa. qof wal idin kamida inay xusiisataa la arkaa, dadku ilin siyaasiyiin maaha. John Fraser la yiraa.
waxay Janday Fraser waxay hadalkeedii ku dartay markay qudbada akhriyeysay waa xaq darro dad aan 10 milyan ka badnayn inay bad oo 3,303 kilometer haystaan 100 milyan aysan bad barteed lahayn cadaalad ma ahan tiri ay qudba ku akhrisay macnaha waxay u dan lahayd Ethiopia baddu marka bad la moog yahay ma aha tan America laga og yahay laakin ninna wixiisa ma mooga wixiisa waa og yahay annaga Soomaali ahaan meel kastoon joogno baddu waa xoolaheenni waana xoolo qaran qofti hunguriyeysa wallahi daqar aan sugaa daqar horta iga raali ahaada hadaan warka idinku badiye laakiin warku waa dhadhama waa idin la fiican yahay qosalkiina iyo sacabkiina iyo muusikada iyo waxaas aan ka dareemo haya saas darteed baddu ma ahan shirka maaha xoogaaga yaro hadda ilinta isaga tira la yiri Kenya ayadana waa daba soconaa wallahi inaan ka hari dulka ba hawa naga haysa dulka maadallahi badda arintii hadootay nimaa ka dhawaajiye oo aheeday umad badan oo Soomaaliya aa ku dhaqan Kenya in wixii xanaf kicinaaya amba arag kicinaaya laga wareegsada fiican Kenya xaraf ka wareegsi ma gasho iska dhicisay ku roontahay waxaan ku soo gaabina horta raali ahaada waan idinka qosliyay waana idinku dheereeyay oo adkaysta awa gashow la isma horrogo awada leway waxa jira taariikhdu waa xus waa cilmi waana xusaysa ninki wax sameeya waxaad ogtihiin dadkii madaxda soo noqday oo adduunyada qaar badan oo kamida weli waa la hadal haya qaarna waa la ilaabay Xasan Sheekh wuxuu kamid yahay hal halka la hadal haayo warkii hadoote nin iga horeeyay yiri oo ahaay soo noqo adoo nabada aan ku celiha waxaan leenahay soo noqo adoo nabada waxaan rajaynayna in kirimayno nimanka hadda jooga shaqada ay qabteen ma inkireyno waa dadaaleen shaqay qabteen guushi oo ragaasu keenay ay dhameystireen marka ayada lafteeda in la ilaabo ma waxaan la siyaasadeynin kalliixshe qaraabeyska kalliixshe Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul nagu dambaysiiyo waxa naga maqan oo dhana ay guuleystaan oo aan helno hadii Ilaahay yira umadeenana in Ilaahay garab galo tawfiiq dino oo na waafajiyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa inta soo heelisay oo aanba gogol dhigtay aanba ka hadashayna ajir xasana Allah ka siiyo Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aan gacantaanja iyo guushaanu inay ishaleelaan mustaqbalka soo socda wasalaamu calaykum
You'll be the guy.